waa ayax noociisa loo yaqaan koron korada oo ku dhashay qaar ka mid a deegaanada gobolka Togdheer iyo beeraha gobolkaasi, kaasoo waxyeelo u geystay wax soo saarkii beeraha iyo daaqii xoolaha. Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Kayse Xinwaal oo ka tirsan beeralayda gobolka Togdheer oo la hadlay Bulsha TV ayaa wasaaradda beeraha Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato ayaxan oo ay sheegeen inuu baabiiyey wax soo saarkii beeralayda gobolka Togdheer. Iyo nawaaxigeeda ilaa halkaanu joogno oo Burco koonaheeda ah ilaa barigeeda Bancawl ilaa galbeedka uu socdo oo dhulkii beeraha ayaa u badnaayeen uu kusii fool leeyahay, dhulkii xooluhu daaqayeen hawd ballaarnaa bahalkaasi wuu ku habsaday muddo imanka ilaa toddobaad ama sideed cashaana waa cunayay oo waa ku jiray arlada. Aad iyo aad baan uga xumahay in ay halkaa dadaalaani ka dhacday xagga xukuumadda gobolka Togdheer khaasatan, oo muddo sideed cashaa uu haystay Burco wax soo hadal qaaday way yarta. Waxaan leeyahay bahalkaasi wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto si degdeg ah, haddaan looga soo gaarin dalka wuu xaalufinayaa. Geedihii ka soo baxay xoolo dhaqato weeye gobolkani boqolkiiba sagaashan in ku dhow, wixii soo baxay ee roobku soo saaray wuu ka saarayaa meesha, taaba meel walbana wuu ka qarxay. Bahalkaasoo si aad iyo midha ah ku baabiinaya geedkiiba ayaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay si degdega waa in wax looga qabto bahalkaas wixii la hayo. Wasaaradda waan arkay iyadoo bari hore leh tababarshaanu samaynay oo haama iyo baanu keenaynaa baabuur saaran oo lagu buufinayo. Ilaa hadda waxba ma hayno, dhulkiina wuu la wareegay. Wardalku waa booda beero oo wuxuu leeyahay beerihii anagaa dhex joogna kuwii rabaaniga xoolu cunayeenna waa baabeen. Waxaan leenahay si degdegaha looga soo gaaro arrintaasina waa arrin masiibo qaran ah oo haddaan degdeg loo soo gaarin cawaaqibkeeda ay ka darnaan doonto baan isleeyahay abaartii inay heshad oo kale. Wasaaradda beeraha iyo ka hortagga masiibooyinka iyo wasaaraddii deegaanka runtii waxaan ugu baaqayaa inay sidoo degdega ay usoo galaan gobolkan oo arrintan bahalkan dilaacay waxay ka qabtaan, oo haddii aanay awooddeedii haynin ay dee cidda ugu saaxiibadeen ay dowlo dalalkaynu jaarka nahay ee saaxiibada la nahay ay degdeg ugu qeyla dirtaan iyo hay-adaha dalka joogaba ayaan ugu baaqaya. Saddex wiil ka hor buu markuu ayaxu halkan nagu soo degay, deegaanka oo dhan buu kusoo degay. Masiibadaasu waa masiibo kolleyba dalka dhibaato kaga tegaysa, khaasatan imanka gobolkan Togdheer, magaalada Burco iyo hareeraheeda oo aad iyo aad iyo aad ugu dilaacay. Muddo saddex cashaa geli hor iyo geli dambe waanu buufinaynay. Wixii dhibaatada jirta waxa weeye wixii maaha wax beerta oo qura ka dilaacay, waa wax deegaanka oo dhan ka dilaacay. Dabeedna socod buu kugu soo gelayaa oo dabadda oo dhan buu ka soo gelayaa. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.